بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام ولا ليال مرك أغهر إس إلهي بمهد إسكاله إلهي نوفذ ذي إنان خيرات كإيا وناق أسقان إسكو شيقنه. waxaa maanta marti noo ah oo barnaamijkeenii marti noogu ah walaalkeena sheekheena mucallimkeena alfadiilatu sheekh cabdulxayi sheekh aadam oo khatiibka masjid cumar ibnu khataab muqdisho kilomitr 5 oo xaafadda mise isgooyska zooba loo yaqaano agtiisa ku yaallo khatiibkeed ayaa marti noogu ah. sheekheeni maalmahan buu nala joogay, barnaamijyo fara badan ayuu nala mushaarakeeyey oo aan kala qayb galnay. maantana waxaa nasiib u yeelanay in aan ku casuubno oo aan ku marti qaadno si uu kelmaddiisa qiimaha badan uu nooga yidhaahdo oo ku saabsan dhalinyarada. sidaad ogtihiin, dhalinyarada bulshada waxay ka yihiin bulshada oo aadka u taranta sida muslimiinta oo kale. waxa waaye waxay ka yihiin baa la yidhahdaa 75% waa dhalinyaro, wiilal ha ahaado mise gabdha ahaadeen. marka mowduuceena wuxuu noqon doonaa dhalinyaradeenni hadday hagaagtana bulshadeena ayaa hagaagaysa, dhalinyaradeena hadday kharibantana bulshadeena ayaa kharibmaysa. marka qofka dhalinyarada ah, wiil iyo gabarba, wuxuu rabaa ha ahaado, waxaa la rabaa akhlaaqdiisa sida loogu talagalay inay noqoto ayuu mowduuceen uu noqon doonaa. waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dadka dhalinyarada ah si gaar ahaan inay u daawadaan barnaamijkan oo ay mar walbaba ay la socdaan faa'iidooyinka iyo khayrka sheekheena ay ka soo burqan doono si aan uga faa'iidaysano. qofkii ka faa'iidaystana uu dadka kale dhalinyarada kale uga faa'iideeyo, maxaa yeelay qof kastaba nasiib uma yeelan karo inuu mar walba dadko dhan inay wada arkaan oo ay wada daawadaan. marka qofkii nasiib u yeesho ilaahay ku anfaca, asagana si ajarkiisa ugu socdo sida sheekhaba ajarkiisa u socon doono, adigana si aad ajar u hesho inaad usii gudbiso dadka dhalinyarada oo akhlaaqda looga ciyaarayo oo looga dheelayo. maxaa yeelay waxaad ogtihiin dhalinyarada juhdi iyo dadaal fara badan ayaa lagu bixiyaa. waxa waaye waxaana loogu bixiyaa haddii dhalinyarada dhinac wanaagsan juhdi loogu bixiyana ummaddaas iyo bulshadaas way hagaagaysaa. haddii dhalinyarada juhdiga xun la geliyana oo waxa waaye ay fasaadaanna bulshada way fasaadaysaa. marka anigoon ku dheeraanaynin oo aan ku soo dhoweynayo sheekheeni sheekh cabdulxayi sheekh aadan si uu noogu faahfaahiyo mowduucaasi. ku soo dhowow sheekh cabdulxayi sheekh aadan, falyatafadal fadiilatu mashkuura. bismi illahi raxmaan raxiim. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. waa mahadsantahay sheekh jacfar. waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka TV-ga RTN. waxaan farxad ii ah inaan studiyaha magaalada Nairobi ay igu martigeliyeen aniga oo yani kala hadlaya bulsho weynta Soomaaliyeed, inta af Soomaaliya ku hadashay geeska Afrika degan, gaar ahaan qaybta ugu muhiimsan bulshada dhalinyarada ah. bini aadamku sidiisaba wuxuu maraa saddexdaas marxaladood midda ugu dhexda ku jirta ayaa marxalada dhalinyarada la yidhaahdaa. marxaladda hore waa marxalad oo ilmanimo iyo koritaan iyo
tabardarri ay jirto marxaladda ka dambeysana waa marxalad duqnimo ama waayeelnimo oo aydana tabardarri kala ah marxaladda dhexe ayaa tahay marxaladda xooga sida ilaahay uu quraanka ku leeyahay allahu alladhi khalaqakum min dacfin thumma ja'ala min bacdi dacfin quwatan thumma ja'ala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa ilaahay waa allah idinka soo abuuray tabardarri oo caruurnimadkii ah kadibna idin siiyey awood oo dhallinyarnimadkii ah kadibna idiin celiyey duqnimo ama waayeelnimo marka saddexaas marxaladood ee uu bini aadamku uu maro sidaad arkaysaan marxaladda xoogga lagu tilmaamay waa marxaladda dhexda ku jirta wax walbana khayrul umuuri awsatuha ayaa la yidhaahdaa halkaas waxaa ka soo baxaya dhallinyaradu inay bulshada qaybta ugu fiican inay tahay maxaa yeelay waxay leeyihiin daaqo ama energy ama awood ayay leeyihiin awooddaasaa marka waxaa jirta in awooddaasi inay noqon doonto hadba sidii loo dhaqaajiyo dhaqaajinta loo dhaqaajinayo dhinacay dooniba ahaatee ayay bulshadana noqotaa marka muxaadarooyinkan iyo duruusta masaajidada ka baxda iyo arrimo badan oo dhallinyarada lagu hagaajiyo ayaa jira wax saas loo samaynayana waxaa la rabaa dhallinyaradu in ay yacni noqdaan dad wanaagsan markaasay bulshada wax u qaban karaan waa la ammaanay qof dhallinyaro ah oo wanaagsanaada oo allihiisa caabuda oo cibaadaas ilaahay ku barbaara wuxuuna ka mid yahay kuwa la yidhi toddobada qof ama sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh waxaa ka mid ah shaabun nashaca fii cibaadati illah qof dhallinyaro ah wiil iyo gabarba wuxuu dooni ha ahaado oo ku barbaara cibaadada ilaahay ku barbaaradaas macnaheedu waxay u faa'iideynaysaa qofku waxa uu ku barbaaro oo yaraantiisa uu la qabsado ayuu marka dambe uu weynaadana ayuu noqdaa oo wata la yidhaahdo man shaba calaa shay-in shaaba calayhi qofkii shay ku barbaara shaygaas ayuu ku duqoobaa marka waxaan dhallinyarada aan ula hadlayno waxay tahay waxaan rabnaa inay ku barbaaraan cibaadada ilaahay kadibna ay noqdaan dadka hooska ilaahay harsanaya maalinta qiyaamaha ee hoos kale uusan jirin hooska ilaahay ma ogiyo qoraxduna ay kulushahay marka dhallinyaradan u danaynaynaa ay kama danaysanayno dhallinyarada dantooda ayaan u sheegaynaa ee danteenna uma sheegayno taasi waxay keenaysaa marka dhallinyaradu inay kala gartaan yaa u danaynaya oo maslaxadooda iyo dantooda ka shaqaynaya iyo yaa ku danaysanaya oo dhibkooda ka shaqaynaya haddii marka qofku uu ugu yeero wanaaga adduun iyo aakharaba anfacaya qofkaas dhallinyarada dantiisa ayaa laga shaqeeyey haddiise laakiin uu ugu yeero qof kale xagga xumaatada ama darooga uu baro ama akhlaaq xumo kale uu baro qofkaas isaga ah dhallinyaradaasi wuu khiyaanay dantoodana kamuuna shaqaynin sidii ay ku halaagsami lahaayeen adduunka iyo aakharana sabab ayuu ugu noqday marka ayagaa waxaa la rabaa dhallinyaradu inay kala doortaan inay dad jira noqdaan oo ay ku barbaaraan cibaadada ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan iyo inay leexdaan oo xumaato ay aadaan waxaana talada fiican ay keenaysaa caqliga wanaagsan uu ku talinayaa in ay noqdaan dadka wanaagga ugu yeeraaya xaggooda inay jiraan oo ishagaajiyaan oo waxa laga rabo ay ka soo baxaan sidee marka dhallinyarada loo barbaariyaa oo looga celiyaa qallooca dhici karta inay dhallinyaradu ay galaan dhallinyaradu waxaa la yidhaahdaa soomaalida ku mahmahan 20 jir inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa wuxuu u baahan yahay marka tala in la siiyo asaga anfacaysa ninaa wuxuu ka shallaayay mar uu weynaaday oo is-arkay inuusan dhallinyaronimadkiisii kasoo faa'iidaysanin oo khayrka uusan waxba soo qabsanin yaa wuxuu yidhi markaan xoog lahaana tala ma aanan haynin oo taladii aan xooggan uga faa'iidaysan lahaa ma aanan haynin mar aan tala hayo oo aan duqoobayna xooggii aan uga faa'iidaysan lahaa amaan hawl ku qabsan lahaa ma hayo marka intayn halkaa gaarin ayaa dhallinyada waxaa la leeyahay maanta ayaad xoog leedahay tala fiican ayaa lagu siinayaa taladaas fiican ee lagu siinayo ka faa'iidayso kadibna hadhow markaad waayeel noqoto duqowdo yacni taladii hore aad u soo qaadatay ee fiicnayd ayaa yacni ku anfici doonta sidaas haddaad ku dhimatana adoo wada fiican haya ayaad dhimanaysaa marka dhallinyarada yacni waa fatro cimri ah oo aad muhiim u ah oo dadkoo dhan ay wada jecel yihiin qof muslim iyo qof aan muslim ahaynba dhallinyarada inay kasbadaan dhallinyarada inay xaggooda soo jiraan dhallinyarada waxa ay ugu baaqayaan inay qaataan ayay jecel yihiin dhallinyarada ayagaa marka caqligooda ay laga rabaa inay go-aan ku gaaraan oo ah xagga ay raacayaan xaggee bay tahay waxay taagan yihiin dhallinyarada marka si loo yidhaahdo meel isgoyso oo kale oo la yidhahdo muftariqo duruq wadooyinku meesha ay ku kala leexdaan haddii marka dhanka wanaagsan loo leexiyo wuu liibaanay adduun iyo aakharaba hadduu dhanka xun u leexdana wuu khasaaray adduun iyo aakharaba waxaan dhallinyarada nala jecelnahay marka waddadaas isgoyska ay taagan yihiin inay u dhaqaaqaan dhanka wanaagga oo ay ku barbaaraan ilaahay cibaadiisa iyo waxbarashadooda taasaa naftoodana ay ku anfacayaan waalidkoodna ay ku anfacayaan bulshadoodana ay ku anfacayaan su-aalaha marka ahaa see looga ilaaliyaa inay qalloocdaan waxaa mas-uuliyad ay saaran tahay bulshada oo dhan haga kala duwanaado mas-uuliyadda saaran
oo waxa la leeyahay markii yani la barbaarinayo dhalinyarada waxa raba inay iskaashtaan waxa loo yaqaan tarbiyada markii laga hadlaayo al wasaa'id tarbawiya yani meelaha tarbiyada yani laga hagaajiyo waxa kamid ah mesela guriga oo guriga maadaama uu yahay meesha ugu horeysa inaa uu kala qaada ilmuhu uu ku soo barbaarayo oo hooyadii iyo aabihi iyo walaalihi iyo uu la joogo deegaankaasi oo guriga waxa raba inuu noqdo guri wanaagsan oo hooyadii ay tukanayso aabihi uu tukanaayo walaalihi ay tukanaayaan quraanka ay akhrisanaayaan yaani dad diintii ku dhaqmaya inay noqdaan qofkii saas ku dhex barbaara marka sidaas ayuu noqonayaa oo hadda waxa jirta ilmo yar yar ah oo hataa laga yaabo inayna laba sano ayna gaarin ayaa waxay arkayaan waalidkii oo tukanaayo markaas waxay leeyeen waan tukanaynaa markaas tukasho ma yaqaanaan intay gacanta ay labada gacmood isa saaraan oo ay xabadka saartaan ayay waxay kaga bilaabaan inay sujuudaan rukuucdii iyo ictidaalkii iyo faatixa la akhriyay ayagu ma garanayaan inuu la taagan yahay oo haddana hoos la aaday ayay hooyadii ku arkaan oo tukanaysa ama aabihi sida ay sameynayaan ayay la sameynayaan marka meesha ay kasoo bilaabato wanaaga iyo in qofka yacni dhalinyaradka waa guriga haddii gurigu marku uu noqon waayo guri barbaarineed oo akhlaaq fiican lagu sameeyo oo isaga uu guri xun uu noqdo yacni meeshaasi khasaaro ayaa bulshadii ugu jira oo ay runtii ay tahay meel weyn oo muhiim u ahayd ayaa meeshaas ku khasaarsan haddii marka guriga laga soo tago waxaa ku soo xiga oo wasaa'idu tarbiyaha ka mid ah yacni madarasada iskoolka uu wax ku baranayo ilmuhu haddii marka gurigii oo wanaagsan uu ka soo baxo madarasadii macalimiin wanaagsan oo sigaar aan cabaynin oo hadal xun aan ardayda dhahaynin oo tarbiyo wanaagsan iyo qudwo wanaagsan u noqonaya ardaydooda ay iskoolkii ugu diyaarsan yihiin oo kelimada ay ka fiican tahay dhahayaan ilmahaas wuu hagaagayaa laakiin haddii macalinkii ama madarasadii meesheeda ay noqoto meel akhlaaqdii ayna ka hirgashanayn oo laga yaaba macalinkii ardayda hortooda inuu sigaar ku cabo walow hadda inay yar tahay ama ayna jirinba laakiin xiliya waxaa jirtay ay iska caadi ahayd inuu macalinku sigaarka u cabo ardaydiina maxay sameynayaan markaas waxay sameynayaan waxa macalinka ay ku arkaan ayay ka daba sameynayaan marka si macalinku uu noqdo qudwo wanaagsan inuu asna macalin tarbiyaysan oo risaale leh oo ilmahan inuu waxbaro dhalinyaradan inuu toosiyo waa ay noqoto marka madarasadiina waa inay qayb ka noqoto barbaarinta ilmaha haddii madarasadii iyo gurigii ay iskaashtaan oo ay isu celiyaan ilmihii oo ay wanaagga ka wada shaqeeyaan rajo fiican ayaa jirta waxaa kaloo ka mid a wasaa'idu tarbiyaha oo yani wax lagu barbaariyo masaajidkii oo ilmaha inay masaajidka ku xirmaan oo haddii matala gurigii oo hagaagsan iskoolkii oo khayr laga soo sheegay oo masaajidka aada markasta la dhahayo masaajidkii markay imaadaan ay u imaadaan dad soo dhoweynaya oo masaajidku uu noqdo masaajid naxariis dhalinyarada u muujinaya oo haddii matala mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira dhalinyarada baahidooda ah oo ay jeclaan lahaayeen qof ay kala sheekaystaan oo u toosiya dadka marka masaajidka joogana waxaa laga rabaa inay risaaladaasi ay iyagana ku jirto oo dhalinyarada u imaanaysa ee masaajidka imaanaysa inay cinaayo gaara ay siiyaan oo ay la fariistaan oo ay talo iyo waano iyo nasiixo qabow inay siiyaan waxyaabaha ka khaldan oo dhalinyaronimadka uu keenayana inay dhahaan waxaas waa wax xun waxaa iska daaya waxanaa fiican ayagoo asluubka ay u dhahayaanna ay tahay asluub wanaagsan oo soo jiidasho leh oo dhalinyaradaasi u imaanaysa si ay masaajidka ugu sii xirmaan waxyaabaha ay u baahan yihiinna inay masaajidkii ka helaan oo ay soo dhoweynta farxadgelinta dhiiragelinta hadduu wax ka xumaado ama uu soo dambaabo oo wax ka halaabaanna meeshii intuu ula soo noqdo uu yacni u sheegan lahaa haddii dhalinyarada kalsoonida yacni la siiyo waxba kaama qarinayaan hadday wax ka soo khaldamaan ama xumaan uu soo sameeyo asagoo wuxuu imaanayaa ka welwelsan xumaatadii uu sameeyey markaas wuxuu ula soo noqonayaa macalinkii masaajidka joogay ama sheekhii markaasuu arrintiisa si gaar ah ugu sheeganaya oo arrintaas ayaan sameeyey maxaa xal ah oo ii furan markaasa waxaa loo sheegayaa habka loo toobad keeno shuruudaha toobada looga baahan yahay dembi in la galaayo yacni bini aadam ayaa loo yahay waxaa ceeb ah in laga soo noqon waayo ilaahay wuxuu jecel yahay dadka markay dembi galaan inay ka soo noqdaan ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin marka dhalinyaradu ay rajadaas iyo amalkaas ay qabaan oo waxbaa iga xumaaday seen yaalaa haddii lagula boodo lagu qaylilah way kuu dhammaatay naartaa lagu gelinayaa intuu dib u laabto ayaa xumaatadii ayuu sii laban laabayaa laakiin haddii la yidhaahdo toobadu ay kuu furan tahay ilaahayn addoommihiisa wuxuu ku yidhi qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican oo albaabo tooba loo furo naxariis loo muujiyo sida nabiga sal alla alay slam uu samayn jiray yacni qofkii khaldama
oo masaajidka xataa khalad ku sameeya kulamuhuna boodi jirana si tartiib ayuu uga celin jiray khaladkaas ay ku jiraan sidii ninkii asoo salaad lagu jiro sheekaysanayay ama dadka la hadlayay nabi sallallahu alayhi wasallam markii uu salaada laga baxay wuxuu ku yiri inna hadhihi salaah laa yasluxu fiiha shay'un min kalaami annaas salaadani uma haboono dadka waxyaabaha hadalkooda ah ay ku sheekaysaan inay salaada dhexdeeda ay kaga sheekeeyaan ee salaadu waxa ay tahay ayuu u sheegay inay tahay tasbiix iyo taxmiid iyo qur'aan la akhriyo inay tahay ayuu u sheegay marka ninkii saas ayaa marka loo qanciyey nabiguna wuxuu ku yiri asxaabta waxaa laydiin soo saaray idinkoo fududaynaysiin laydiinma soo saarin idinkoo cuslaynaysiin qofka muslimka waxaa la rabaa marka hadafkiisa inuu noqdo qofka khaldamay gaar ahaan dhallinyarada inuu khaladkii ka fujiyo oo uu u hagaajiyo oo dhinac kale u gediyo laakiin haddii hadafkiisu uu noqdo inuu ku ceebeeyo oo dhallinyaradii ayagoo yani ayagoo dhallinyaro ah wixii ka khaldama yani lagula sii qayliyo waxaa laga yaabaa inay nacaan masaajidkii ama dugsi qur'aankii oo a meelaha kale ee naf iyo shaydaan say jecel yihiin ah in qofkii uu aada ayaa dhici karta meeshaasna uu ka helo waxyaaba naftiisu ay jeceshahay naftana way dhib badan tahay oo ilaahay wuxuu yihi ina nafsa la amaaratun bisuu nafta xumaatada ayay dadka fartaa ilaa ilaahay qofka u naxariista ma ogiye marka in loo naxariisto oo lasoo dhaweeyo marka wasaa'idu tarbiyaha oo guriga uu ka mid yahay oo madarasadii ay ka mid tahay oo masaajidka uu ka mid yahay waxaa kaloo ka mid ah iclaamka ama warbaahinta oo runtii yani wax muhiim ah iyadana qabanaysa haddii yani wax fiican ay usoo baahiyaan haddii lagala hadlo haddii wax loo sheego yani wax badan ayaa laga dhagaystaa haddana adduunkii maanta wuxuu isku noqday hal qol oo keliya oo social media ayaa dadkii isku xiray marka in wax wanaagsan meeshaasi loo soo dhigo in yani muxaadarooyin wanaagsan oo haadif ah oo barbaarinta ku saabsan oo dhallinyaradu ay jecel yihiin in looga sheekeeyo ayaa muhiim ah wasaa'il iclaamkiina marka qayb wuxuu ka yahay sida dhallinyarada looga celiyo inay qalloocdaan ama xumaatada ay sameeyaan bulshadii oo haddana raayo caamkii guud ah ayaa iyadana loo baahan yahay maxaa yeelay raayo caamka dadku way ixtiraamaan oo haddii mathalan bulshada ay noqoto bulsho wanaagsan oo wixii khayran isugu kaalmaysa wixii xumaanan iska celisa qofkii xumaan sameeya waxaa ka hor imaanaya raayo caamkii bulshada oo yani aan ogolaanaynin waxyaabahaas xunxunka ah ee la sameynayo saas daraaddeed bulshadeennu waa bulsho muslim ah diinteeda jecel inay ku dhaqanta jecel oo sidaas ah dhallinyarada mararka qaarkood waxyaaba bannaanka nooga imaaday oo aan akhlaaqdeenna muslimnimada iyo tan soomaalinimada aan waafaqsanayn oo ama filimo laga arkay ama ujeedooyin laga leeyahay daraaddeed in lagu baadiyeeyo loogu talagalay loo soo geliyo warbaahinta ama meelaha ay ku arkeen haddii ay raacaan bulshadii yacni arrintaas markiiba dareen ayay ka muujinaysaa oo sida hadda meelo laga sheegsheego oo kale mathalan dad yacni dhallinyaro ah oo sidii dhaqanka soomaaliga iyo islaamnimada lagu yaqaanay si ka baxsan laga yaaba intay isu urursadaan inay meelo aadaan oo meelahaasi waxyaaba aan fiicnayn laga yaaba inay ku sameeyaan bulshadu arrintaasi dareen ayay ka muujinaysaa qof walbana wuxuu raadinaya marka dambe ma ilmahaagii baa ku jira yani ilmaha arrintaas sameynayana guri unbay kasoo baxayaane mid cirka kasoo dhacaya mid dhul kasoo baxay midna ma jiro bulshadaas marka raayo caamkaas wanaagsan u diyaarsan yahay dhexdeeda laguma faafin karo akhlaaq xumo ka baxsan yani sidii yani dadku isku ogaayeen ciddii isku daydana markiiba raayo caamka ayaa ka hor imaanaya waana arrin wanaagsan inay bulshadu isla wada dareento wixii xun in meel looga soo wada jeesto maxaa yeelay xumaatadu aabbana male hooyana male qofka ugu horeeyay ugu dhow ayaa la rabaa inuu arrintaasi wax ka qabto oo ciddii uu ku arko haddii uu gaari karo ama haddii uu la hadli karo ama haddii uu la fariisan karo inuu la fariisto oo uu ka celiyo bulshadii marka markay noqoto bulsho saa usoo jeeda oo wixii markiiba dareemaysa xumaataa la sameeyey kuma sii dhex socon karto xumaatadii inay sii socoto intaas oo wasaa'idu tarbiya hadday iswada kaashadaan waxaa ka soo baxaysa ummad wanaagsan dhallinyaraduna lafdhabar ayay ummadda u yihiin waxyaabaha yani dhallinyarada u baahan tahay in loo sheego waxay tahay qofka markii la dareensiiyo booska uu bulshada uga jiro soomaalida waxay ku mahmahdaa meel aada madax ka tahay minjo la iskama dhigo dhallinyaradu haddii ayna maanta kuraasta siyaasadda ama madaxnimada xataa ayna ku fadhinin laakiin waa rasiidka ama waa kaydka ummadi ay leedahay oo lagu tashanayo marka ayagoo saas loogu tashanayo oo muhiimadaas leh oo yani cid ka maarantahay aysan jirin inay yacni ayagu mustawahaasi isu qaadi waayaan ama isu diyaarin waayaan runtii waa arrin aada u xun oo aan wanaagsanayn dhallinyaradeena soomaalida kuwooda wanaagsan oo runtii dhaqanka suuban iyo aada u dhiirigeliya oo adduunyadan waxaa loo joogo fahamsan inay wax khayra ka shaqeeyaan haddii ay arkaan qof aan waxna baranaynin oo dhallinyaro ah shaqaysanaynin
وحن إنه كده بوريك تجعل قف كاس أو كله وحي كعبران أما كل شيء جان قف عن قيمة الدنيا كلهين سومالي إنه وادد فهم بدنه ما قعد بحنته ويكفي عينهم لأن يرى إنه عاش أو كله ما قعد يقول بحيونه اللي هذا عيال معنا ملا أيدهن فير وواقف بين آدم أول ليهي معنا ملهد ما حد مرك عادي أو معنا إن هذا هيري كرا أظن قنا يسأين هذا معنا لهين حروف تعاون كل مغلي جرني وحماله ألف وحماله مرك إنه قف بين آدم أو نال أو نقض ألف وحماله يعني حيكون تهاي شرف دعي كتاي قف كاسي مرك قف كإنه كبح وحاس أو معنا يشم حي لأن يرضى معنا أي رياضة هاي بولشده ماشى اللي جه جينا وعيجا هدي أي هجاجنا بولشده أي هجاج يسو هدي أي حماضنا بولشده أي حمان يسو ومدينا الصوماليين فعلاً قالني رأي أو بدن تهاي مالها اللي سوي مادو أما مساجدها أهادين أما قابك لها أهادين واحد سوي بوحية مروا البا وقالني يرو مركا قالني يرى ذا سي إن لدرينسيو يعني بلشادة بوسكا يوجد جيران أما ها آتا تاريخ دي هوري أما ها آتا تاريخ دان دنبه قفكو مركا أو مركا أو داريما إن لسوغايو أو أهمية أوليهي إسلام مركاس ندنتي سلقا شقين آيو إسلام مركاس نوحي أو كتو سيني أمو كوها قاسينا لغو دي رجلين آيو wixii uu ku xun yahayna asagoo Allah nasteexaynaayo oo asluubka wax loogu sheegayna uu yahay asluub wanaagsan looga cilinaayo qofkaasi qof wanaagsan ayuu noqonaya marka intaas oo qaybood hadda aan soo sheegney oo gurigi iyo iskoolkii iyo masajidkii iyo warbaahintii iyo bulshadii oo iswada kaashaday oo ujeedadoodu ay tahay in ubadkooda ama dhalinyaradooda ay khayrka u horseedaan hadii la isla helo waxay noo soo baxay dhalinyaro wanaagsan hadaan dhalinyaro wanaagsan aan helnana dibaatada inuu ku jirno inuu ka baxayna ummad waxay noqonayna jirta taariikhdi horena dhalinyarada umba taariikh gashay oo wadanka midna xurriyadiisa haday tahay haday tahay taariikhdi ka soo horeysay islaamka iyo dadkii soo hirgeliyay oo Musa ibn Umar ay ugu horeeyaan kulli dhalinyar ayay ahaayeen marka dhalinyaradeena waxaan ka rabnaa inay hammi yeeshaan inayna noqonin maanta dadka ayaga la cilcelinayo ee ka joogada lagu hayo ee intay hore wax u fahmaan maxay waa maskaxda furan ee bulshadu ay leedahay waa dadka ilbaxa waa dadka yani markiiba yani waxyaabaha casriga ah ee soo dhacay ama soo cusboonaanay si yani fiican markiiba ula falgeli karaaya marka waxyaabahan hadda inagu cusub oo social media ayuu ka mid yahay ayaga ayaa aad ula falgala marka inay ula falgalaan dhinaca ijaabiga ama dhinaca wanaagsan oo ah inay ayaguna wax isu sheegaan dadka kale wax u sheegaan waalidintooda ay ka farxiyaan oo qof walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay noqdaan ilmo wanaagsan oo barbaarsan oo lagu farxo عباد الرحمن كانوا حيابه إلهي كبريان وحكمه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ما كان لأن يرد أنه حاربنا لما أنتوت إنه قرة أعين أي نوض النقضان ووالد كذا يقول النقضان وبلشد يقول النقضان لأن يرد إسكاشتي ووضن كوضع لسيسة وأخلاق له ما كان ينوصه بحان كل ولو ذا دعينا يا ويلل يقب رفع في عن أي ينوصه بحي أي الله وما داسن الرجوع أي يالنسا ما كان إنه أقادان لأن يرد إنه مهم كاس أيهين hadii kale waxay noqonayaan sidii qisada Soomaaliga ah la sheegay ee la yiri hadda ka hor ayaa libaax yar intii la soo qabtay ayaa loo lala koriyay markii dambe markuu weynaaday loodi ayuu la foofay markaas waraab ayaa loodi soo weeraray libaaxii dhinciisa ayuu sidii lood ay u carraysay ama u dideysay ayuu dhinciisa ka diday markii dambe loo sheegay leey adigu libaax baa tahay waraabaha adaa ka adagay bal intaad istaagto xaqiisa bis hal mar fiiri inaad si orodo ma ahayn uu istaagay wuu fiiriyay xaqii oo dhurwaa uu ka soo socday ama waraabuhu markuu arkay libaax meesha ku jira ma warba u yaalaha wuu cararay bas wuxuu u baahnaa markii libaaxaasi in loo sheego inuu san loo ahayn ee uu libaax yahay marka dhalinyaradeena waxaan rabnaa inaan u sheegno inay libaaxyo yihiin oo bulshada wanaageeda iyo khayrkeeda dadkii kicin lahaa inay yihiin laakiin haday isu qaataan inay loo yihiin oo ay mas'uuliyadii ay lahaayeen ay gabaan oo ayagii ay noqdaan kuwa maanta dhan lagu sheekaysanayo oo ilaahay warkan way xumaadeen seen ka yeelna khasaara ayay ayagana ku tahay waalidkiina ku tahay bulshadiina ay ku tahay marka inay mas'uuliyadaas dareemaan oo ay yiraahdaan anaga ayaa wadankeena iyo diinteena aan laga rabaa inaan hirgelino yaani nin shaacir ah ayaa wuxuu tilmaamay dhalinyarada iyo ahamiyadda ay leedahay markaas wuxuu yiri idha qaala alqawmu man alfata dadku hadii ay dhahaan yaa dhalinyaro ahay yaa wiil ahay waa kuma hadii la yiraahdo khiltu bi annani cunitu waxaan isu qaataa in aniga la ila jeedo marka dhalinyaradan waxaan leenahay mid walba markii leeyahay wadankan yaa wax ka qabanaya bulshada yaa anfacaaya akhlaaqda yaa toosinaaya mid walba inuu yiraahdo midka la sheegayo ee la raadinayaba waa aniga mid kasta haduu marka xaqiisa iska xil qaamo marka dambe khayrkaas is wada gaaraya wax inaga xumaanayna ma jiro risaaladan islaamka ee qiimaha badanna faafinteeda dadka ugu muhiimsan ay ku dhex faaftana waa ayaga
dadka sii gudbiyana waa ayaga haddana runtii meel fiican ayay dhalinyaradu soo gaareen oo aan uga mahadcelinayno sida ay wanaagga u garab istaagayaan masaajidada u buuxinayaan jaamacadaha u dhigtaan marka rajo fiican ayay ummaddeennu ay leedahay meesha wax laga sugayana waa dhalinyaradaas marka innagoo wada jirna dhammaanteen aan cinaayo gaara dhallinyarada siino aan u ducayno ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo in xagga qallooca iyo xumaatada aan uga cabsanaynana ilaahay inuu ka leexiyo xagga wanaagga inuu tusiyo waxaan ku soo gabagabeynaa dhallinyarada sida in loogu dulqaato ay tahay wixii ka khaldama nabiga sal allahu calayi wasalam ayaa nin dhallinyara u yimid wuxuu rasuulka ilaahayow inaan zinaystaan rabaaye warqad iigu qor aan ku zinaysta ii fasax ii idan li fi zina dadkii way kula boodeen way yaabeen markaasa wuxuu ku yiri nabigu ii soo dhowow maxaad rabtaa arrintii ayuu ku celiyey oo saas ayaan rabaa ayuu yidhi markaasoo si caqli ah oo maskaxda yacni gelaysa ayaa wuxuu ku yidhi hooyada iyo walaashaa iyo intii qaraabo la ahayd oo haween ah raalli ma uga tahay in laga zinaysto markaasa yidhi may raalli ugama ihi dadkoo dhan waa sidaase yaan kugu qora ayuu yidhi la-anna ma jirto gabar ama cirka ka soo dhacday ama dhul ka soo baxday oo aabba aan lahayn ama hooyo aan lahayn ama qaraabo kale aan lahayn dadkoo dhan waa un bulshada qaybo ka mid a marka qofba waxaa la rabaa wixii qofka kale walaalkiisa uu dhibsanaa inuu walaalkii ka daayo marka ninkii markii saa loogu sheegay wuxuu yihi maya ma ogoli nabigu wuxuu ku yidhi dadkoo dhan waa sidaas ayaguna ma ogolo wuxuu u raaciyey marka inuu u duceeyo oo yidhaahdo ilaahayow allaahuma dahir qalbahu ilaahu qalbigiisana u daahiryeel waxasin farjahu farjigiisana ilaah xumaan uga ilaali waqfir dambahu ilaahu dembigiisana u dhaaf kadibna wiilkii dib dambe looguma arag arrimahaas inuu weydiiyo waxa uu ugu necab yahay marka damazin ayay noqotay marka dhallinyarada waa laga yaabaa inay wax ka khaldamaan dhallinyarnimadka ayaana keenaya marka in hadafkeenna iyo ujeeddadeennu ay noqoto inaan dhallinyaradaasi u caqli celinno wanaaggan aan tusinno ee ayna noqonin inaan ama ku ceebayno ama meelaha ka sheesheegno sida innagoo ku faraxsan inay dembi ay galaan hadday dembi galaan kuma faraxsanin dembiga laakiin waxaan kaga farax badannahay dembigaasi inay ka soo noqdaan oo toobad keenaan oo wanaagga loogu baaqaayo ay dhinac ka noqdaan waxayna saas ku noqon karaan markii loo dhimriyo lala saaxiibo lala sheekaysto shaaha lala cabo kii xumaan iyo lagu tuhmaayo ama arrimahaas oo kale lagu arkana asagoo aan meelaha laga sheegsheegin ama aan la caayin intii tistoosa loogu tago loo soo waaniyo waana la hubaa haddii la ixtiraamo oo meeshta loogu tago qofkuuba ilaahay khayr la doono yacni wuu wanaagsanaanaya qofkii kale oo xumaatada asaga kusii soconayana ayadoo waajibkii laga gutay oo hadhow dambe maxaa wax loogu sheegi waaya aan laisdhahaynino intii wax loo sheegay asaga uu diiday oo markaas ciqaabteeda asaga uu qaadanayo ayaa meesha ka soo baxaysa marka inaan dhammaanteen isu wada kaalmayno si aan ummaddeenna ay u noqoto ummad hagaagsan gaar ahaan qaybta dhallinyarada ayaa loo baahan yahay marka aada umahadsantihiin ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhallinyarada inuu hagaajiyo mustaqbal fiicanna uu siiyo adduunkana sharaf iyo qiimo ay ku noolaadaan aakharana jannada iyo wanaagga ay helaan kuwa waalidkood anfaca waddankooda anfaca ummaddooda anfacana inuu ilaahay nooga dhigo inta kale insha allah sheekh jacfari ayaa sii dhammaystiri doona intaas ayaan dhihi lahaa hada wabilahi towfiiq wasal allahuma calaa sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin wajazaahu llahu khayra aljazaa sheekheeni sheekh lfaadil sheekh cabdulxay sheekh aadam wuxuu noo soo koobay muhimada dhallinyarada adduunyadan waan joognaa qofna mar buu dhallinyaro yahay mar caruur buu ahaa marna qof waayeel buu noqonaya marka maadaama meeshii ugu muhiimsaneyd oo ugu xooga badneyd oo ugu waxtar badneyd ay dhallinyarada tahay wuxuu kala hadlay sida markii ay yar yihiin tarbiyadooda hoos looga soo bilaabayo iyo ciddii isu kaashanayso ayuu nooga soo hadlay markaad ogaato qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa cumriga laakiin ummaddeeni markii la sheego 67 bay u dhexaysaa buu rasuulka sal allahu calayhi wasalam maadaama cimrigooda inta 60 gaartana way yar tahay inta 60 markay gaarto dhaaftana way yar tahay marka waxa waaye inta waxa ummadda waxay ku dhammaanaysaa 60 inta aan la gaarin ayay u badan yihiin inay baxaan masalan hadda aan soo qaadano qofka dhallinyarada hadda wuu yar yahay 20 jir waaye 5 sano qaangaar yahay mise 25 jir waaye 10 sano qaangaar yahay mise 30 jir waaye 15 sano qaangaar yahay ka soo qabo qofka markuu dhallinyaro yahay wuxuu hamigiisa wuxuu yahay inuu adduunyadan noolaado oo uu wax naftiisana anfaco ummaddana inuu anfaco ayuu rabaa marka dadka markii hadda maanta ay joogaan oo waqtigoodii ka faa'iideysan waayeen 60 sano markuu qofka ilaahay gaarsiiyo meesha ugu yaraan ka soo qabanaynaa oo aan dadkan badan aan dhaafaynin mise maxaan ku irahdaa inta gaaraysana ay yartahay inta dhaafaysana ay yartahay inta soo gaaraysana ay yartahay 60 sano marka waxa waaye waxaad ka soo qaadataa 60 sano waxa waaye qofka bini aadanka ah
dhaqaatiirtana waxay yiraahdaan qofka inuu 24 saac gudahooda inuu 8 saac uu ka seexdo maskaxdiisa iyo jirkiisa inay nastaan. Waxa waaye markii 20 sano oo qofka uu hurday, oo macnaha markii qofka 8 saac uu hurday, cimrigiisana uu 60 ahaa, marka waxay noqonaysaa cimrigiisa 3 meelood oo meel hurday ku dhammaatay. Macnaha 20 sano ayaa dhammaatay, 60 sano jiray. Qofka 20 sano oo cimrigiisa 60-kii 8 saac inuu shaqaysta ayaa qof kastaba meelaha adduunyada la shaqaysta oo si saxa waqtiga looga faa'iidaysto, qofka 8 saac inuu shaqeeyaa la rabaa oo noloshiisa soo saarto. Markaad 60 sano oo 8 saac habeenkaas habeen iyo maalinba aada ka seexanaysay, markii la isku darana waxay noqotay 20 sano. Meeshaas maxaa ku baxay 60-kii sano? 40 sano oo mar aada hurdaysay iyo mar aada shaqaysanaysay. Maxaa soo haray? Waxa waaye 60-kii 20 baa soo hartay. 15 sano waxaad ahayd caruur baad ahayd, wax lagu qoraayo oo wanaag iyo khayr iyo aad samaysanaysay oo lagu qoraayo iyo shar lagu qoraayo ma jirto, xaggay kaaga dhammaatay. Waxaa soo hartay waa uun 5 sano. 5-taan sano intaad wax cunaysa xisaabi, inta aada meelaha ku baashaalaysa xisaabi, waxaas oo dhan haddaad xisaabiso waxaa waaye cimrigaagu meel cidduu ku dhammaanayaa. Marka qofka marka markuu 60 sano isagoo gaaray oo sidaan xisaabtan loogu kala dhigdhigay, 20 sanona hurday ku dhammaatay, 20 sanona shaqay ku dhammaatay, 60-kii sano, 15 sanona qaangaar ma aadan ahayn, 5-ta soo hartayna noloshii waay waxaad cunaysay iyo musquul intaad gelaysay iyo wixii oo dhan haddii loo qeybiyo waxba maaha. Qofkaasi oo markaasi 60 sano jira saan loogu xisaabo wuu shalaynayaa. Marka qofka dhallinyarada marka inta uusan meesha shalayta uusan gaarin, qofka marka waayeel uu noqdo wuxuu ku calaacalayaa uu ka shalaynayaa ma uun mar uun dhallinyarnimo la ii soo celiyo oo aan u sheego dhallinyaradaani waxa waaye odaytinimo waxay tahay inaan u sheego. Marka sidaas darteeda marka waxaa la rabaa si aan waqtiga aan uga faa'iidaysano, dhallinyarnimadana aan uga faa'iidaysano oo aan uga mid noqono sidii xadiiska rasuulkeena uu sheekheenaba uu noogu bilaabay, 7 yudilluhum llaahu yowma laa dilla ilaa dilluhu, 7 waxaa ka mid a qof dhallinyaro ah oo diinta ilaahay ku barbaaray. Marka si aad u noqoto marka 24 saac baad haysataa cimrigaaga. Hadda saacaddan aan isla hadlayno 24-taas saac, saacadda hadda aan isla hadlayno, taariikhda maanta hadda aan isla hadlayno, maalinta annaga aan isla joogno, sanadka hadda aan joogno iyo taariikhdan hadda isku go'an, hadday saan ku dhaqaaqdo mar dambe ma soo noqonayso, way bixaysaa, mar dambena naguma soo noqonayso. Marka sidaas darteeda marka waxaan rabnaa seen uga faa'iidaysanaynaa, gaar ahaan hadda waanadan waxay aada u anfacaysaa qofka aan waayeel noqonin oo 60 gaarin oon duq noqonin, dhallinyarada way ka faa'iidaysan karaan, see uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa la rabaa 8 saac inaad shaqaysato marna laguma diidaa shaqayso, 8 saac inaad maxaan ku irahdaa aada seexato oo aada hurudana marna laguma diidaa hurud. Meesha maxaa ku dayacmaaya waa 8 saac oo maalaayacni ayaa meesha ka baxaysa, 8 saac oo aadan hurdaynin aadana shaqaysanaynin ayaa meesha ka baxaysa. Marka in laga faa'iidaysto 8-daasi saac sidee baa looga faa'iidaystaa marka? Marka qofka dhallinyarada hadduu jadwal samaysto, qofka muslimka hadduu jadwal samaysto oo nadaamaad uu samaysto, nadaamkii ayuu ku gaarayaa, nadaamkii ayuu marka wixii way u sahlanaanaysa. Markaas wuxuu ogaan karaa saacad kasto ay dhammaatay meeshii uga dhammaatay buu garanayaa. Marka hadhow kama shalaynayo, inta beddelka hadhow aan shalayn lahayn in aan habaysano 8 saac oo aan khayrka mar aan dadka aan waxbarayno, mar aan waxbaranayno, aan ka shaqayno, seen uga faa'iidaysanaynaa. Qofka awada oo dhan bu 3 saac buu mathalan uu seexday, qofka haddii waqtigiisa uusanba ka faa'iidaysanin oo habeenkiiba oo intuu nasan lahaa uu hurdi lahaa oo waxyaabo kale uu kusoo jeedo, wax la daawado uu kusoo jeedo iyo waxyaabo kale uu kusoo jeedo xumaan iyo waxay rabta ha naqot, oo waqtigiisa uu ku dhammaado oo waqtigii oo la cibaadaysan lahaa uu hurdo, oo dadka qaar dhallinyarada markaad fiiriso qofka maanta 3 saac markuu cisho soo dukado oo uu casheeyo, 3 saac qofkii seexda reer baadiye baa loo yaqaanaa, waa qof adduunyada ka warqaba ma aha. Waxaa la seexdaa dhallinyaradani waxay seexdaan waad ogtihiin kan ugu dhow 6 saac, 7 saac, 8 saac la seexdaa. Marka waxaa la rabay 8 saac inta aan la gaarin qofka inuu 4 saac uu sii nasto oo hurdo. 4 saac waa 3 saac ilaa 4 saac, 4 saac ilaa 5 saac, 5 saac ilaa 6 saac, 6 saac ilaa 7 saac. 4 saac markaad hurudo adoo fresh ah ayaa soo kacaysa.
قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا رسولك ملك الغسل الدجناي وقت ساس حساب سنة حبينك أن هردكم مدى ما يسنين سو جيدنكم مدى ما يسنين حالي نفتان حق ما يقول هذا هاي جرك حق بو كقول لي هاي إلهين حق بو كقول لي هاي مركا أنا حبينك مركا سدح ساعة ساحته أو أسوك عدو تدوسع مثل سدين ساعة أسوك عدو وحواي سدح ميلود حبينك ماشي أقفي عن وحواي ثلث الأخير وان وقفك أسوك عدو oo laba rakac oo yaraan salaatuleel uu dukado iyo haduu ka basan karo oo wardiyo hal saac haduu cibaadisto sagaal saac oo kale haduu ku noqsado bal fiiri waa hal saac waana hurday afar saac uu soo hurday uu soo kacay uu cibaadistay waxa waa hal saac uu cibaadistay oo mar uu quraan akhrinayo oo mar uu salaatuleel uu ku jiro halka saacna wax badan baa la qabsan karaa haddana waad ku noqsatay waxaa soo kacday waxa waaye waqtiga adiga oo fresh ah salaada subax inta aan la gaarin ayaa soo kacaysa waxaad heshay toban saac sagaal saac ilaa toban saac toban saac ilaa koob iyo toban saac salaadii subax waqtiga hadda aan nairobi joogno koob iyo toban saac wixii ka dambeeya unbaa salaada noqonaysaa waa soo kacday salaatuleelkii haddaadan watriga ku tarin watrigaa dukanaysa adoo watrigii dukaday ayaa salaadii subaxa lagu aadaamayaa adigoo fresh ah oo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo jirkaaga uu degan yahay seexatay lix saaca hadda aan joognaa waqtigiiyaan rabnaa inaan qaybsano habeenkii waxaan ka seexanay lix saac yaan ka seexanay marna afar saacaan seexanay markaan soo kacanay haddana laba saac baan ka buuxsanay meesha lix baan haysanaa marka qofka markuu salaadu subax marka wuxuu salaadii aadaankii markuu dhaco muaadankii uu aadaamo isagoo diyaar ah ayuu labadii rakaca oo rasuulkeena ku sheegay sala allahu calayhi wasalama oo khayru min addunya wamaa fiiha rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha labada rakaco salaadu subax horteeda la dukanaayo waxawaaye waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxaa dusheeda yaalo oo dhan marka labadii rakac ayuu dukanayaa salaadii subax masaajidku aadayaa jamaacada ayuu la dukanayaa waa wardinayaa ilaa qoraxda kasoo baxayso fiiri saacadihii way isku dhex jirtaa uu cibaadaysanayo labadii saac oo inta kaaga baxday yaa wax tartiib inta ugu soo darsanaysaa haddii aad salaada aad dukato qoraxda ay soo baxdo waxa waaye intaas oo dhan inta salaadii subax iyo qoraxda inta soo baxaysa inta udhexaysa oo maruu qur-aan akhrinaayo oo maruu wardinaayo oo maruu ilaahay xusaayo isagoo fresh ah ayaa qoraxda markay soo baxdo toban daqiiqo kadib qoraxda mise shan iyo toban daqiiqo kadib laba rakac hadduu dukado oo labadaas rakaca oo shuruuqa la yihahdo oo qofka uu dukado waxa waaye labadaasi rakac waxay u dhiganta uu qofka ajar uu helayaa isagoo xaj iyo cumro dhammaystiran uu soo xajiyey xaj iyo cumro oo dhammaystiran buu helayaa marka adigoo waxa waaye khayru min addunya wamaa fiiha heshay salaatu subax qofkii dukada ajarkeeda aada ogtahay oo waxa waa ilaahay dimadiisa ku jira waardi ilaahay ku jira wardi qur-aan adigoo dhan khayr ku dhex jirtay adigoo fresh ah ayaa waxaad baxaysaa waxa waaye waxaad aadaysaa shaqadaadii iyo waxbarashadaadii iyo meeshaad aadaysay haddaadan shaqo iyo waxbarasho aadan lahaynna wax yar labadii saac kaka oo xalay ku dhimaneed ayaa xoogoh yaraa indhagadusanaysaa saddex saac dukaamada markii la furaayo ayaa tegaysaa shaqa shaqo la-aan iyo inaad iska jiifto waxba ay ku faa'iideynayso male waqtigii hurdada waa soo heshay waqtigii shaqadaa bilaabanaysa marka inaad marka shaqadaadi aad soo gasho laba saac oo aad soo gasho ilaa toban saac haddaad shaqaysato walfiiri ilaa toban saac haddaad shaqaysato faa'iido badanaad haysataa waa shaqaysatay adduunyadaadii waa soo qabsatay marka salaada casar aad dukato waxawaaye waxaad soo aadaysaa meelihii khayrka wax lagu baranayo mar aad adiga wax baranayso mar aad dadka wax barayso mar aad maxaadaro dhegaysanayso mar aad maxaadaro jeedinayso ilaa saddexdii saaxadda aan sheegaynay fiiri marka sideeddii saacna waad khayr baad ku dhex jirtaa adigoo shantii salaadoodna ay ku dheer tahay sunooyinka ay ku dheer yihiin waxa waaye sideed saacna waad hurday sideed saacna waad shaqaysatay bal fiiri adiga labaatan iyo afartaa saac marka ayagoo qiimo leh ayay kaa gudbaysaa labaatan afartaa saac oo maalintaas iyo habeenkaasi say u tagto mar dambe ma soo noqonayso mar dambe ma soo noqonayso way kaa tagtay marka qofka inuu hadduu saan u xisaabtamo sayidina cumar ayaa wuxuu dhihi jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu marka naftiina la xisaabtama inta aan la idin xisaabin qofka markuu qalin buu qaato oo warqad iyo qalin isku qaato oo u xisaabtamo saacaddan adaa iskaleh labaatan iyo afartaa saac anigana malihi hebel kalena male adaa iskaleh labaatan iyo afartan saac anaa iskaleh nin kastaba labaatan iyo afartaa saac naga wada dhexaysa waxaa sida loo yidhaahdaba waxa waaye waqtiga sida casriga loo yidhaahdo casri casri waxaa la yidhahdaa waxa waaye min alcasiira laga keenay casiirka waa la lisa soo waa la miiraa marka waxa waaye waqtiga qofna wuu miirtaa oo si fiican buu u miirtaa wax fiican buu ka miirtaa qofna waqtigiisii isagoon miiranin oon waxba ka faa'iidaysanin ayuu ku dhammaanayaa
marka anaga marka fursad baan haysana inta aan noolnahay wax waay qof kastaba 24 saacad aan isla hadlayna laga bilaabo qofka haduu jadwalkaas u sameysto wax waay asagoo keydkiisa iyo khayrkiisa u dha oo maxaa u buuxsamay ayuu aakhira aadaya marka taas waa qodob waay qodobka labaad waxaan rabaa inaan qof kastaba aan u sheego aan naftaydana u sheego walaaladeeda maqlaayeen aan u sheego waxa waay adduunyadani oo hadda aan joogno shalay ma aanan joogin waan ka maqnay xaqeen jirnay qofka inuu isweydiyo waay adduunyadan haddaan joognaa shalay ma aanan joogin xaqeen jirnay waa su-aasha koowaad oo qof kastaba intuu meel fadhiisto wax waa inuu isweydiiyo ay tahay laba su-aasha labaad hadda waan nimid adduunyadiiyaan joognaa maxaa la noo keenay qof kastaba inuu isweydiiyo waay maxaa laguu keenay adduunyadani saddex wax waaye qofka waxaan rabaa inuu isweydiiyo adduunyadan waan ka soconaa qof kasta wuu aaminsan yahay inuu maalin la dhihi doono meydka ha la bixiyo magacaaga bedel maayo waxa waaye wax ku raacaya aan la arkin camalkaaga un keliya ku raacaya wixii kale o dhan iska soo noqonayaan maalin baad bixi doontaaye maxaa kaa horeeya qofka inuu isweydiiyo haddaan saddexda su-aalood jawaabtooda aan soo ka koobo shalay adduunyadan ma aadan joogin xaggeed ku maqneed ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay ilaahay wuxuu yidhi hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura waxa waaye bini aadamka waxaa soo martay xilli oo aan magiciisaba jirin magaca hadda lagugu yeeraayo adigoon jirin bay adduunyadaani jirtay waa qodob waay waad maqneed marka yaa ku keenay marka ilaahay baa kaaga jawaabay ilaahay baa wuxuu yihi innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira ilaahay wuxuu yihi annagaa abuurnay buu yihi bini aadamka minidaasa biyahaasi labadaas biyo oo hooyadii aabihi la isku daray aan ka abuurnay waana imtixaan adduunyadan imtixaan baa loo fadhiya miiska imtixaankaa la fadhiyaa imtixaan baa lagu dhex jiraa waxa waaye qalabkii imtixaankaas aada kaga faa'idaysan lahayd shar iyo kheyr aada kaga shaqaysan lahayd waa lagugu rakibay oo maqal ha ahaado caqli ha ahaado arag ha ahaado wixii o dhan waa lagugu rakibay marka shalay ma aadan joogin adduunyadan saan ayadoo u ordaysaba maalinba caloosha hooyadaa ka soo baxday wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a adoon waxba ogeyn baa soo dhalatay adduunyadan mar un baad ku soo biirtay waa qodobka koowaad waay ilaahayaana ku keenay waa qodobka labaad su-aasha labaad waxa waaye waan imiday adduunyada maxaan u joogaa qofka inuu isweydiiyo waan joogaa hadde maxaan u joogaa ilaahay baa kuu sheegay ilaahay qur-aankiisa uu yihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun jinnina ma abuurin buu yihi insina ma abuurin inay i caabudaan unbaa u sameeyey buu yihi cibaadaduna waxa waaye salaada la dukado iyo soonka keliya dadka se u fahamsan yihiin way ka guda ballaaran tahayo noloshaada o dhan inay cibaado noqoto waay qul ina salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi jazaahu llahu khayra aljazaa sheekheeni sheekh cabdulxayi oo aan aada wax badan aan ka faa'idaysanay dhinacyo fara badanna uu nooga tusaaleeyey dadweynahana ay si fiican ay u maqleen marka waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo dhalinyarada waxa waaye dad badan oo dhalinyarada ka mid ah ayaa waxay ka shaqeeyaan wax aan ficnayn maxaa yeele dhalinyarada waxaa baadiyeynaya waa dhalinyaro kale ayaga oo kale ayaa baadiyeeya oo awel awayana baadiyoobay marka si dhalinyaradan kuwaan hadda baadiyeysan sidee looga celin karaa kuwa wax baadiyeynayana sidee baadida looga reebi karaa bismillahi raxmaan raxiim sheekh jacfar aad masan tahay qof walba horta qofka saaxiibkiisa ah ayuu ku diin noqdaa oo sida xadiidku ahaa qofku wuxuu noqonayaa calaa diini khaliili ee qofkiin ha ka fiirsado qofka ula saaxiibayo marka waxaa larabaa dhalinyarada wanaagsan inay ayagu isla saaxiibaan kadibna dhalinyarada kale ee wax ka khaldan yihiinna ay ka tashadaan sidii ay khaladka uga soo qaban lahayn maxaa yeelay luqada ay iskula hadlayaan iyo isfahamkooda dhalinyarada ayaga ayaa isu badan shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa waxaa laga yaabaa hadallada ay dadku waaweyn u sheegayaan iyo inaan dhalinyaradu aada ayna u qaadanin mararka qaarkood laakiin ayagu meelaha iskala hadlayaan iyo si wax isu fahamsiin ay aada ay isaga qaataan marka kuwan hagaagsan ee fiicanna
inayna ogolaanin in wanaaga laga bixiyo ayaga la jiido oo la saameeyo maxay yeelay ayaga meeshii ficneyd jooga oo ilaahay ka cabsanaayo oo khayr ka shaqeynaayo kuwan yaani sida xun yaani u fikiraaya ama sida xun inay rabaan wax u sameeyaan ayaga u baahan in la badbaadiyo oo dantooda ay ku jirtaa inay dadkan oo kale ay noqdaan marka in yaani qofka wanaagsani uu noqdo qof yaani qudwa xasan ah ama lagu soo dayn karo ama dabeecad wanaagsan inay ama aqoon hadii lagu jirana dadka aqoonta ugu sareeya ay noqdaan hadii lagu jiro ganacsi arrimo ku saabsan dadka ugu macaamil fiican inay noqdaan hadii dhaqankooda inay wanaajiyaan dhalinyaradu si ay dhalinyarada kale ay rabaan inay wax gaarsiiyaan ay ugu soo jeegsaan dhalinyaro runtii waa dad khayr jecel waxaana ku arkay inta badan yacni marka aan muxaadarooyinka u jeediyo oo dhalinyarada sida yacni iyagu dareenkooda ah aanu la hadlo in badan oo ka mid ah yacni waxyaabo ay xataa dhici kari lahayd inaysan caadi u sheegin ayay ila imaanayaan oo igala tashanayaan oo waxyaabo khusuusiyaad ah oo kalsoonida keenaysa marka in dadka saaxiib loola noqdo oo yacni loo dhowaado oo ay ku dareemaan inaad maslaxadooda wadid laakiin maalinka ay ku dareemaan inaad adigu ama dhibaysid ama arrimahaas iyaga qalbigoodana way kaa xiranayaan kumana soo dhoweynayaan marka dadka ummadda inay wax ka bedelaan rabaan oo khayrka inay noqdaan dad wanaagsan oo si yacni xikmadi ay ku jirto udcu ilaa sabir rabbil xikmati ayaa loo baahan yahay marka barnaamijyadan iyo wacyigelintan iyo telefishinadana runtii wax weyn ayay dhalinyarada ka bedelayaan isbeddel fiicanna wuu jiraa waa intaas oo aan sii horumarino ayaan dardaarna ku bixin lahaa saad ugu ducaysiin baan ugu ducayn lahaa ilaahay dhalinyarada ha inoo hagaajiyo hagaagooda ayuu hagaageenan ku jiraa jazaakallahu khayran su-aasha kale waxa waaye sheekhe wuxuu nagala hadlay si guud waalidiinta se inay maxaa la dhahay ay ka shaqeeyaan si guud waxa waaye macalimiinta inay khayrka si guud bulshada miidiyaha inta oo dhan si guud ayuu nagala hadlay marka waa in saas la yeela oo saas la yeela saas la yeela ayuu sheekha noo yiri qof kastaba inuu marka uu saas macnaha ula socdo su-aasheedu waxay tahay dadka waxa waaye ma iska kaasho karaan inta ay samaystaan oo dhalinyaro ay is-uruursadaan oo waalidiin ay is-uruursadaan oo dadka miidiyaha ka shaqeeya is-uruursadaan khayrka sida shartaba dadka sharta ka shaqeynayaba isku kaalmaysanayaan dadka khayrka ka shaqeynayaan inay nidaamaad samaystaan oo wax isku xirtaan ma la samayn karaa khayrkana ma lagu gaarsiin karaa waa run waa arrin jirta waaye waana qur-aanku tuna amrayo ilaahay ilaahay watacaawanuu calaa albiri waataqwa walaa tacaawanuu calaa ilismi waalcudwaan marka inta hadda aan soo sheegnay oo muhiim u ah dhalinyarada yacni hagaajintooda waa inay iskaashtaan oo iska warqabaan oo xataa ay qorshe isla dejistaan xaafad walba ama masaajid walba ama in deegaanka soo meel jooga dadka joogaayay inay guddi ay leeyihiin oo ah muhiimadiisu sidii ay uga warqabi lahaayeen dhalinyaradooda tallaabooyinka ay qaadayaan iyo habdhaqankooda si qofkii qalloocii wax laga arko iyadoo la wada jiro loogu wada naseexeeyo waa arrin in la iskaashtahay ayadiidu muhiim u tahay wajazaahu llahu khayra aljaza ilaahay ha ka abaalmariyo marka mawduuceeni oo maantana intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii khayrka dhegaystay ka faa'iidaystay adduunye aakhiraba anfacay ilaahay inuu naga dhigo sidaan khayrka u wada dhegaysanaynin ilaahay jannatu lfirdows allaha nagu kulmiyo haada wabilaahi towfiiq wallaahu calaa maa aquulu wakiil wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu